gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cirro warfidiyeenka kula hadlay hoygiisa magaalada hargeysa ayaa sheegay in ay mamnuuc tahay in warbaahinta madaxa bannaan ee somalilan laga qaado cashuuro aanay sharciyeynin golaha wakiilada somalilan waxaana uu sheegay in muddooyinka u dambeeyey cadaadisyo kala duwani xukuumadda ay kaga imanayeen warbaahinta madaxa bannaan ee somalilan isagoona fariin u diray shacabka somalilan islamarkaasina ugu baaqay inay qaataan kaarka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo maalinta berriya 7 degmo doorasho ka bilaabmi doonta diiwaangelintu waa furaha iyo miftaaxa doorasho xor iyo xalaal inay dalkan ka dhacdo doodo dhaadheer wadahadal badan garnaqsi iyo kala duwanaasho ra'yi kadib waxaa dalkan ka abuurmay jawi doorasho doorasho isku sidkan oo ah golayaasha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo noqonaya markii ugu horreysay aynu laba doorasho wada qabanno arrintan inay timaado oo diiwaangelin timaado doorasho timaado shacabiga reer somalilan in badan bay ka dhir sugayeen oo ay ka foolinayeen maanta deegaan kasta oo reer somalilan ah waa hor yaalla fursado badan fursadahaas oo ah inay helaan kaarka codbixinta waxaa hor yaalla inay bedeshaan kaararkii ka lumay diiwaangelintii hore waxaa hor yaalla fursado ah in muwaadin ku bedelan karo degmadu doono 23 degmo doorasho ee somalilan fursadahaasi waqtigay jirayaan way kooban yihiin waxaana waajib ah in deegaan kasta iyo dadkiisuba ay ka faa'iidaystaan fursadaha muhiimka ah ee jiraya waqtigamaalidhaweed waxay hoygayga igu yimi oo igu soo booqday saxafiyiin badan oo ka tirsan saxaafadda madaxa bannaan iyo hoggaankooda ururka solja dhammaantood waxay si qoto dheer ila wadaageen culaysyo iyo cadaadisiyo ay kala kulmayaan xukuumadda iyo wasaaradda u xilsaaran ee warfaafinta oo maanta joogo wasiir aan muddo dheer xeer dejiye isla ahayn si wanaagsanna u fahamsan dastuurka iyo shuruucda dhaqangalka ee dalka mudane saleeman cali koore runtii markii aan dhegaystay hadalkooda waxaa iga soo baxay in culaysyada intaas le-eg aanay qaadi karin saxafiyiinta dalka ka howlgala saxaafaddana ay ku tahay dhabarjab iyo culaysin la saarayo si loo baraqjabiyo ama loo cabsigeliyo xukuumadda waxaan uga digayaa inay qaadaan cashuuro iyo takaaliif aan golaha wakiiladu jidayn iyo inay qaado tallaabooyin aan loo marin dastuurka iyo shuruucda dhaqangalka ah ee dalka ka jira kuwaasoo lagu ujeedada laga leeyahay tahay in lagu xakameeyo madax bannaanida saxaafadda ama lagu caburiyo saxaafadda guud ahaan xukuumadda waxaa laga filayay kobcinta mihnadda saxaafadda tababar siinta saxafiyiinta iyo abuurista jawi wada shaqayneed ee saxaafadda madaxa bannaan iyo tan dowliga saxaafadda madaxa bannaan iyo ururka saxafiyiinta waxaa laftigooda ku waajib ah inay dhowraan qarannimada amniga qaranka waajibaadkoodana u gutaan si mas-uuliyadi ku jirto dhowraan anshaxa saxaafadda wararka ay shacbiga u gudbinayaana noqdaan kuwo sugan oo ay xaqiijiyeen waxaa ku soo gudaanaday hadalkayga xisbiga wadani wuxuu caddaynayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo hoggaankooda inaan mar walba garab taagannahay inay si xore u gutaan hawsha ay dalka u hayaan iyo dadkaba u hayaan waajibna ay tahay inay helaan madax bannaanida uu siiyey dastuurku
يحيرك الصحافة ده لغنقلك آهدا حريرك وصار تلفزيون كيستار هرقيسة.